gudoomiye ku xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir mudane Ibraahim Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa maanta kormeer uu ugu koorgalayay habsami u socodka howlaha canshuuraha ku tagay kontaroolada canshuuraha looga qaado gaadiidka. Gudoomiye Mahadalle oo kormeerkiisa ku tagay qaybaha kala duwan ee kontaroolada ayaa taliska iyo madaxda canshuuraha kontaroladaas ku booriyay in ay dardargeliyaan shaqada qayb weynna ka qaataan la dagaalanka musuqmaasuqa si sare loogu qaado dakhliga dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda mudane Ibraahim Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa ka warbixiyey meelaha uu kormeerka ku sameeyey. Maanta waxaa soo kormeeray goobaha lagu xareeyo dakhliga oo aan u magacdaray kormeerka dhaqaalaha. Waxaan ka bilownay Cilhuur, waxaa soo maray ex-control Afgooye, waxaa soo maray Dayniile, waxaana cadde haddana waxaa taaganahay Galgalato. Waxaan u kuurgelinay qaabka ay u qaadaan canshuuraha. Runtii qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah markuu maqlo canshuur baa la qaadaya, wuxuu isweydiiyaa canshuurta xagalooda. Canshuurta waxaa lagu dhisaa dalka, canshuurta waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha dowladda ee mushaarkoodii, canshuurta waxaa lagu qodaa ceelal iyo baraago, waxaa lagu sameeyaa iskuullo iyo isbitaallo, intaba ay tahay asaasiga qofka muwaadinka ah uu u baahan yahay oo Soomaaliga ah. Dalisu kuma tahay, dalisu waxaa weeyaan ninka bixiya canshuurta oo ku faana inuu yahay canshuur bixiye. Dalkeenna wuxuu ku dhismi karaa marka aan bixinno canshuuraha. Inta uu gudoomiyuhu ku jiray kormeerkiisa ayaa waxa uu arkay rag si qaldan u isticmaalayay canshuurta, kuwaasoo gacanta lagu soo dhigay. Markii aan tagnay Cilhuur oo markaan soo maray ex-control, waxaan arkaynay canshuur si qaldan loo qaadayo. Waxaa la kulanay laba nin oo boona aan haysan, laakiin lacag cadiin ah ee taalo miiska. Waxaan u ogaanay inay yihiin kuwa si qaldan canshuuraha ku soo xareeya si shaqsi ah u qaata. Kuwiina waa soo kaxeynay, gaariga saaran yihiin, waxaana marsiinaynaa waajibaadkooda waxay xaq ay u lahaayeen. Sababtu ma dhici karto canshuur laga qaaday qof Soomaali ah in shaqsi qaaday oo si gooni ah u isticmaalo. Marka arrinkaas sabab u dhacay, laakiin goobaha kale aan soo marnay runtii aad baan ugu farxay. Farsaambul ahaan, haddii aan soo qaato Galgalato oo kale, waxaan u tegay dad macnaha nidaamsan, canshuurtii qaadaya, boonadii ag taallo, runtii qaabka aniga aan rabnay ay howsha loo wado. Dowladda Soomaaliya oo hadafkeeda ugu weyn yahay ayaa wada dagaal ka dhan ah la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo horey xabsi u dhigtay shaqsiyaad lagu eedeeyey xatooyada xoolaha dadweynaha. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.